السلام عليكم هل كانوا يواجهن شو وربعين تي قام صدر سياسة ذو حن كم قلنا ريا عادنا لن نقدم لكن لدينا بينا نفهم سنين معنا ربت لقوضة حتى أنا نقونين معنا هذا السجود هل كان حنكو كوجس وجد بينا يا معنا رياضة سياسة يا مصطلح هذه كلا سياسة ايديولوجي ايدولوجيات إن بدنا مقلنا هبل دولة هبل أما كهبل وحيكون دجال ما <سؤال> يسأ <سؤال> وكلمة كايما دي اصل كاللوقات دي كانا كان كوبا اي دي فكرة لجد يلاغوس علمي وحال تلمامي كرا داد هايست فكرة مدايسا هل قابل نلوش واركة ارك وحكا سان او رايو اني وجيت كودا دكتاتور ديكتاتورية كاليجا تلس ونوحكا اذا حكونا ذا ان حدود كالاهين تا صو دالكا هي مصير كشعبك وكوتشي رجعان تهلنين ام هل حزب السياسات دكتاتوريات دي ميلاتري kelmadaas waxay ka imaadae jumlada laatiinigaa ee dictatos micnaheeda dhabta ahna yahay meerin ku qasbid si xoog ah in wax lagugu yeeriyo in wax lagugu qasbo digtatarka ama kelkitaliska waxay ka dhigan tahay in shacabka uu ku qasbaayo uuna meerinayo waxa asaga uu rabo cilmaaniyad secular cilmaaniyadda micneheeda dhabta ah waa kala saaridda siyaasadda iyo diinta in ragga diinta ayna soo dhaafin meelaha cibaadada ayna soo faragashanin xukunka dowladda dabaqaysa nidaamka cilmaanigaahna ayna sheeganin diin u gaar ah laakiin dowladaha cilmaaniyadda sheegta maanta waxaad mooddaa xaalkaoda uuna sidaas ka duwan yahay federaali nidaamka federaaliga waa qaybinta awoodaha xukunka in gobollada dalkaas uu ka jiro xukunkaas federaaliga uu leeyahay gobol kasta xukunkiisa hoose iyo awoodo kala duwan qawaaniin u gaar ah laakiin hoos imaanaya dowlad dhexe nidaamkaas inta badan waxaa lagu dabaqaa waddamada ay ku nool yihiin داد الدول اصل امر لوقت اما ودمت آت کو الكوين سيدا روشك يا مرايكنك ان اجران دولاد الآن سيدا لكن تبقى في جرب کفوك غرب کميديك تي ميال کادك مركا كوبدا آن وحير تاريخ دب او سي آن و دي اصل کمقع بيديح اي ميديك اي لا اديك سادو احزاب تا كنت كونتا قول سي ديتي نساقال كي فرانسيسك وحاكا سعدي وحلو كي فرانسيسكا وحانا كا سعدي جودها جمعية يده أم واحد المامي بارلمان. وحين دي عجرة ضغط آذو كرول حبنا تاجر سن بقر كي إن حالك سيدي ساء هذا وحفر سنجرين ميدك تبقر كوا معارض كي إير رو إن إسبدل يحرية ضعذنا دين دي حذاء هذا بق أحزاب تميدك تفوق وأحزاب تكو دقن قوانين تدلك وحين عان كيهين نعيب كدت كسو جلوت وحنا لوجت المام أحزاب تميدك تفوق عنصريين نعيب دت ككلا أحزاب تس أي يرب أقصى بدنيان صنادق قدم بيجي ولي بتاجر بدنيك هلايان دت نعيب soogalootigadhanka kale waxaa kasoo horjeeda axsaabta bidixda oo ku baaqaya xuriyad iyo sinaan iyo cadaalad rasimaaliyada rasimaaliyadda waa nidaam dhaqaaleed waana kan maanta caalamka hogaaminayo sida dowladaha ra-simaaliga ee maraykanka iyo yurub waa nidaam hadafkiisu yahay in qofkuuu hantin karo wax u gaar ah sida shirkadaha warshadaha takadaha ila dhaqaaloo kala duwan wuxuu ka soo horjeeda hanti wadaagga mamnuucaya in qofku uu hantiyo ilahaas dhaqaalee kala duwan لكن رأس دو حالوغو آدايا إنو يهي نظام آنان أونحين داد كتبارت داران أو شركة هواوين أي واحكا ساقعان وجران، جيران هير شركة ده عالمي إي جارين إنه مصيرك أو مضاها تبارت داران هل يادا قار داقال أيا لوغالا مصالح الشركة شركة هواوين هانتي وذاك نظام كهانتي وداق ونظام نظام شوية، كان سهر جدر رأس مالية سيدا مجعيسا كمو قطو ووذاقيد دهان تيدا ده دالكا hantiwadaaggu wuxuu dhigayaa in dowladda keliga ay milkin karto halbowlayaasha dhaqaalaha warshadaha shirkadaha waaweyn beeraha inkastoo dhaqaale ka soo galo in dowladda keligeed ay milkin karto kadibna si wadajira loogu qaybiyo shacabka nidaamkan hantiwadaaga laga soo bilaabo kun sagaal boqollixdanisagaalkii ilaa sagaashan io kowd xilligii siyaad bare ayuu ka jiray dalka soomaaliya waxaad wada xusuusataan xisbigii hantiwadaagga kacaanka soomaaliya sida magaciisa ka muuqato wuxuu ahaa nidaam hantiwadaag shuuci ah marshallow xukun curfi ah xukun militari waxaa laga yaabaa inaad maqashay waddan hebel waxaa ka dhacay afgembi kadibna ciidanku wuxuu ku soo rogay marshallow nidaam deg deg ah taasoo ka dhigan in la laalo dhammaan qawaanintii dalka uulahaaye hore waana xukun naxariis daran marshallowga waana xukun militari dimuqraadiyad dimuqrasi waa nidaam ka mid ah nidaam xukunyada caalamka kelmadda dimuqraasi waxay asalaan ka imaaday laba kelmadood oo luuqaddii griigga hore ayssaaran oo ah dimo oo laga wada shacab iyo karatos xukun xukunka shacabka in shacabku leeyahay xukunka nidaamka dimuqraadiga wuxuu ku dhisan yahay saddex tiiroo kale ah xukunka shacabka sinaan iyo xorriyad laakiin waxaa lagu aadayaa in uusan qiimaynin codadka laga tirada badan yahay boqol qof haddii ay wax u codeeyaan oo kuntani kow isku raacaan arrin in inta kale qiimo aanan la siinin ra'yigooda keliya la fiiriyo contno kowga waxa ay doorteen faashi fashist magacaas markaad maqasho waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya faashiyiinta talyaaniga sida binito mossolini iyo farankogii sbain xukunka faashiga waa nidaam cunsurinaxariis daran taasoo ka dhigan in koox yar gacanta ku dhigto masiirka malaayiinta diyaarna u ah inay daadiyaan dhiigga malaayiin qof ayagoo xaqiijinayo ahdaaftooda cunsuriga ah sidoo kale xisbigai naasiga ee jarmalka waxaa lagu tiriyaa انو يهي حزب فاشيه ابا فاشيين توا موصليني كالمدى فاشي وحكي ماضي فاشيو او قبسيمه وراءه